isna wuxuu igu yidhi inanta yari halkaa igu dhimatay anaa dhalay iida ana hooyaanay xanuunkeeda iyo dhibkeeda aanu buyaas aniga ubadkaygi waa kala qaarana ubadkaygu meel bay ku noolyihin dad baa iska haysta ana meel baan ku noolaya xaafadan iskala jooga. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awood u leeyahay addoommihiisa inuu ugu deeqo nimco kasta. waxaa kale oo ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka inoo keenay inuu nagu imtixaamo, dadka qaar ayuu nimcooyinkiisa ku imtixaama. maanta sheekada aan idinla wadaagayna markana waa sheeko aad iyo aad u naxdin badan. hooyo ayaa waxa ay noola timi haddaan horyaal t v nahay, qiso aad iyo aad nooga dhanka faarisay oo ku saabsan inan ay dhashay oo da'deedu 13 jir tahay, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga qaadirahe aanu u abuurin una samaynin goobtii ay ka saxaroon lahayd. maba lahaba oo way awdan tahay. walaal, horta inanta yar ayaa iga xanuunsanaysa, inanta yar baa iga bogta, daba laga saxarooda ma laha, labada keliyood oo isku dhegsan yihiin. ilaahay awood wuu u leeyahay in uu nimcadaasi siiyo, balse iyana waa imtixaamay. dadka muslimka ee innagu ayn ka midka ahayna wuu nagu imtixaamaya. 13-kaas sano oo silc ay la noolayd waddanka Turkiga ayay dhaqaale yar oo ay heshay oo dad muxsiniinihi ay ku soo caawiyeen ay ku geysay, balse markii Turkiga ay geysay waxaa lagu wuri. kadib markii dhammaan Turki tegay waxaan ku daweeyey lacagtii ay igu yidhaahdeen waa lagu qalayaa oo $30,000 weeyaan bay yidhaheen. dabeeto awood baan waayey inaan ku qalo Turkigii. lacagtii way weyday, hargeysa ayay dib ugu soo laabatay. sidaas ayay noogu timi, mar kale ayay marti inoo tahay. hadda ka hor miidiyaan iska duubay xoogaadu ilaa 6,000 gaadha ay ururt. kadib marka ay ururtay, intii waxaan ku geeyay Turki, intii aan ku baxay iyo intaas ay noqotay. kadib markii dhammaan Turki tegay waxaan ku daweeyey lacagtii ay igu yidhaahdeen waa lagu qalayaa oo $30,000 weeyaan bay yidhaheen. awood baan waayey inaan ku qalo Turkigii. qaliinkeedu 3 qaliin bay galaysaa, 3 qaliin 2 mar bay wada galaysaa, midna mar bay galaysaa. dabeeto waxay yidhaahdeen makaankeedii ilmagalaankii iyo saxaradii iyo kaadidii ayaa isku wada dhegsan buu yidhi, oo u baahan in la kala jarjaro. dabeeto qaliin adag bay gelaysaa bay yidhaahdeen. malowadkiina waa sidaan adii sheego, waxay yidhaahdeen malowadku saxaradiiba ayaa geeg bixisay oo inuu qarxaayo in yaru jiraa. dhakhtaradan hargeysa markaan wada mariyey kolle caafimaadka iyaga ay soo wada saaray, waxay igu yidhaahdeen dalka waxba lagama qaban karo dibadda mooyaane, oo qaliinkeeda qaliin culus, qaliin adag ah oo halkan kuma waxba lagama qaban karo. waxaa laynaga doonayaa qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo Muslima oo barnaamijkan daawanaya in uu maanta u soo gargaaro inanta yar ee inoo baahan iyo hooyada in aynu dhibkaasi ka soo furanno, inanta yar oo qalniinka loo sameeyo si saxaradu si dabiiciya ay uga timaado. aniga ubadkaygi waa kala qaarana, ubadkaygu meel bay ku noolyihin dad baa iska haysta,
anna meel baan ku noolay xaafadan iskala jooga meelan gala ma haysto waxaan ubad ka siista ma haysto ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ka codsanayaa inay ilaahay darti igu soo caawiyaan ilmaha yaree dhubaataysan awgii hadda iskeenkan soo saaray waxaa laygu yidhi xeedmuhu waa qarxayaan qarax bay in yar jiraan malowadkaa saxaarada ayaa geeg baxay daba laga saxarooda male lugta way baktiday oo waxa weeyaan way qalafsantay dareenkii baa ka tegay labada keliyoodu isku dhegsan yihiin xaaladeeda ilaahan baa qiyaasi karaa hata iqaamadihii waan sitaa laba bilood baa iga hadhay wayna iga dhacayaan ana hooyaan xanuunkeeda iyo dhibkeeda aanu buyaas ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ka codsanayaa inay ilaahay darti igu soo caawiyaan ilmaha yaree sikiirka inay ilaahay darti la igu soo caawiyo ummadda soomaaliyeed ka baryaya walaalayaal waan ku kalsoonahay insha allahu tacaala in arrintani aad ka soo gurmin doontaan waxaydun wixii aad u soo diraysaan ugu soo hagaajin doontaan nambarada shaashadda ku qoran haddaa laydin.